dad hor leh oo barakacayaal ah ayaa waxa ay soo gaareen gudaha magaalada Kismaayo dadkaas oo ka soo barakacay gobolka Jubada Hoose sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Umar gacma dheere xilli magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ay ku noolaayeen barakacayaal tiradoodu kor ay u dhaafayso 40,000 oo qoys ayaa iminka waxaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose 500 oo qoys oo hor leh oo barakacayaal ah kuwaasoo ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Qoysaskan ayaa iminka waxay samaysteen kaam loo bixiyey amuudiyo, waxayna warbaahinta u sheegeen xaaladda nololeed ay ku sugan walaalow amuudiyo baan ka soo barakacnay dad beeraley ah iyo dad oo duurka xoolaha iyo dhulay ah waxa kulli isku soo barakacayaan hanay marka wali meeshaan waa caawis oo nagu siinay ma jirta ama biyo ama baad muslim kalehay marka aan joogayno muslim kalehay nool dhex qaaday wax nool soo aruurnay marka walaalow intaas aad jirta waxaan ku cusaynaa gargaar hayaha ma arta samufalka waxaan ku cusaynaa marka aan intaas aan ku cusaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim anoo ku bilaabay magaciiga wax liilahaa caatashire dadkan aad arkaysaan oo halkan ku dhibaataysan waxay ka soo baran kaceen meel yarayda amuudiyo amuudiyo xataa hal tuulo kaliya ma aha saddex tuulo dadku ayaa isku soo qaxay meel yarayda amuudiyo dhoobi filow saddexa meel dadku isku soo qaxay waay ilaa ay haddana wax gargaar ah ama micni ma taqaana maxaa ku yiraahdaa cawnaad ah ama wax gacan ku qabta intaba maaysan helin waa sidaad arkaysaan oo hadda dhibaatada ay u haysata hooyagooda waad u jeedaan maxaan ku yiraahdaa ma haystaan wax suuli musqul ma haystaan cunto ma haystaan biyo ma haystaan dad dhibaataysan waay ilaa hadda waxyada u imaadeen ma jiraan wax alla maxaan ku yiraahdaa hadduu alla idmaayo soo dhaweeyo ilaa hadda ma hayno micno ma taqaana oo maxaan ku yiraahdaa wax tara ma hayna insha allahu tacaala bidnillahi kariim waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha caalamka in ay wax noo qabtaan ay dadkan ay soo caawiyaan aynay soo gaaraan wax ka qabad hadduu alla yiraahda adduunyaha waxaan ku cusaynaa in dadkan ay wax loo qabta oo dhibaataysan dadka waxaana soo dhibaateeyey al-shabaab waxaa soo qaxiyey al-shabaab qolo oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo halkan ka howlgashay ayaa amuudo meel agteed ah howlgal ku fulisay ragna ku laysay gaari ku soo qabsatay kadib dadkan waa loo imaaday ayagoo degan waxa la yiri dadkaas ayaa la shaqaysaan maamulkaas ayaa la shaqaysaan sidaa darteed ay dadka loo soo barakiciyey dhibaatadaas halkaas ay ugu yimaatay wax galabsadeenna ma laha dadka awalba waxay ahaayeen dad iska haystay macni mataqa iska beeroolay beerihi ilaa muddooba ay iskii abaarsadeen aana helin wax macni mataqaana maxaan ku yiraahdaa marka ida oo gargaar aana helin ayay ahaayeen okay ayadoo marka halkii iska joogaan oo macni mataqaana ay dhibaatadan ay ku dhacday aw horena waxay u ahaayeen dad iska masaakiina markaas aad arkaysaanba waa dad aan hooy lahayn aan biyo haysan aan baad haysan waxaas ilaahay abuurtay haysan ayna jirin aan lahaynin musqul mahta ma haystaan xaaladda saas aan sheegay waay alxamdulilaahi meeshaan ka soo barakacnay wax alxamdulilaahi magaalada intay soo galnay wax islaam oo noo gacan naqa ma ogi wax haddaan anagu caadi ahaan u helnay malaha daryeel waa u baahanna gurigaan u baahanna biyahaan u baahanna baadkaan u baahanna bacdaan u baahanna wax kastaan u baahanna saas waay. Si kastaba ha noqotee, kaamkan amuudiyo ayaa wuxuu ka mid noqonayaa kaamam fara badan oo gudahooda ay ku nool yihiin qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oon haysanin nolosha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, cunno wanaagsan iyo biyaba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Televisyon SBC, magaalada Kismaayo.